waxa hubaysan oo loo maleeyay inay yihiin maxabiistii ku xirnayd xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhex dagaalamay gudaha xabsiga marba marka ka dambeysa waxa la maqlayaa dareenka rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac oo xubnaha dagaalamay ee ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay in dagaalku uu yimid kadib markii la sheegay xabiis ku xirnayd xabsiga dhexe inay heleen hubno ciidisa kala duwan isla markaana ay u soo ragashay inay la dagaalan ciidamadii gaarka ahaa ee ilaalada ka ahaa sida gaarka ilaaladu waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho dagaal ayaa soconaya daawadayaal ma ogeyn qasaaraha rasmiga ah ka dhashay waa loo diiday warbaahinta inay gudaha u dhaadacdo afaafka hore ee xabsiga dhexe ayaana shabeel idin kaga hadlaysa waxana la sheegayaa inuu jiro qasaare isugu jira dhimashada dhaawac labada dhinac soo gala gaaray warar qaar oo hordhac ayaa sheegaya in xubnihii weerarka soo qaaday xubnihii xabsiga dhexe ku xirnaa ay weerarka geystay ama weerarka bilaabay in qaar koodna dilay qaar koodna dhaawac ay yihiin sidoo kale ciidamada dawladda iyaguna qaar ayaa waxyeelo ka soo gaartay sida wararku ay sheegayeen ciidamo kala duwan oo dawladda federaalka ka tirsan ayaa ku howlan soo afjarida xubnaha weerarka ku soo qaaday shabeel ayaa si toos ah ula daawan doontaan ama ula socon doontaan waxa ka socda ama dhadhaaq iyo weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Anas Maxamed Soomane شبيلة تي في أفاف كوري حبس قدح مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أي نلاس سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah